Abdi Mahmud Umar ayaa hadalkaas waxa uu ka sheegay mar shalay la soo taagay maxkamadda federaalka ee ku taala caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa, waxaana lagu soo oogay dembiyo badan oo ay ku jirto in uu ka dambeeyey dagaal beeleedyo ka dhacay kilinka shanaad. Mar uu garsooraha maxkamadda uu wax ka weydiiyey Abdi Mahmud Umar in uu fahamsan yahay dacwadaha loo haysto, waxa uu si kooban u sheegay in uu fahamsan yahay islamarkaana ay yihiin eedeymo lasoo dhadhoobay oo aan waxba ka jirin. Dacwadaha Cabdi Maxamuud Cumar waxaa kaloo kula eedeysan 47 xubnood oo ka tirsanaa maamulkiisa, balse 6 ka mid ah ayaa loo qabtay kiisaskaasi, halka inta kalena ay ka carareen gudaha waddanka Ethiopia. Xubnaha shalay dacwadda ku weheliyey madaxweynihii hore ee maamulka Soomaalida Ethiopia waxaa ka mid ahaa madaxii xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta ee maamulkiisa Raxme Maxamed Heybe, madaxii hore ee xafiiska arrimaha qurba joogta Cabdirasaaq Saxane Cilmi, taliyihii hore ee ciidanka booliska ee maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar Farxaan Daahir, iyo 2 xubnood oo kale oo lagu kala magacaabo Warsame Cabdi iyo Guuleed Cabdi. Dhegeysiga dacwadda shalay ayaa ahayd markii 4aad ee Cabdi Maxamuud Cumar iyo xubnaha kale la soo gola joojiyo maxkamadda, waxaana ay maxkamadda federaalka Ethiopia ay sheegtay in dhegeysiga kiisaska loo haysto Cabdi Maxamuud Cumar iyo xubnaha kale dib ay u dhigtay ilaa bishan Febraayo 2022. Maxamed Cabdi Xasan, Iidle, idaacadda iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.